maamulka magaalada kastanka oo jaalay albaabadu xiray midayay oo jaalana dadkii ka raray waxa weey waxaan iibnaa kilo jaaba kilo ga jaatay masarif ka raadinaa kastanku cabaad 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 aad uu buu nagu hayaa cashuur qaadayaasha oo taa cashuur qaadayaal maaha kilo giinay noo cashuur oo noo diiday oo jeenkata korkoodii saaray waa intan yar si magaaladii halkan ka guurtay oo daanta kale u guurtay waxay u guurtayna waa in kilo jaaba oo wada gaar loo sameyn lahaa uu sameyn waayay intan magaalada si kale guurin waxaan ku codsanaynaa maamulka in arintaasi degdeg ah wax looga qabto salaadiin dhalinyaro iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabiley oo la hadlay qayb ka mid ah warbaahinta ayaa waxay markii ugu horeysay si adag uga hadleen xaaladda waqti xaadirkan ka jirta kastamka degmada Wajale waxaanay odayaashan iyo dhalinyaradan ay sheegeen in waqti xaadirkan xaaladdu ugu adkayd ay ka jirto kastamka degmada Wajale waa sida ay hadalka u dhigeen waxaan ay sheegeen in badiiba uu hakad ku yimiday ganacsigii wax ka cashuurin jiray kastamka degmada Wajale taa beddelkeedna ay sheegeen in culaysi caqabad ay kala kulmeen kastamka degmada Wajale sidoo kale waxay sheegeen in badiiba ganacsigii ka yimid jiray dalka Itoobiya ee ka cashuurin jiray kastamka degmada Wajale uu u wareegay kastamada kale ee dalka iyo odayaashan ayaa baaq dheer u diray xukuumadda Soomaaliland ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland maamulka gobolka Gabiley ka degmada Togo Jaale jago ugu baaqay waqti xaadirkan hoos loo eego caqabadaha iyo cadaadiska iyo culayska ka jira kastamka degmada Wajale maamulka magaalada kastanka Wajale albaabadu xiray midayay oo jaalana albaabadu xiray dadkii ka raray marka waxaan leeyahay maamulka magaalada Togo Jaale ee waliba gaar ahaan kastanka albaabadii magaalada Togo Jaale xiray uma u haya si dhaqsaadii looga soo gaariyo magaaladii san ku dhismaan mayso magaalada Hamish wax weeyaan kilo kilo ma soo ibsinaa walaal kilo kilo ma soo ibsinay aan kastanka cabaad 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 aad uu buu nagu hayaa wax weey waxaan iibnaa kilo jaaba kilo ga jaatay masarif ka raadinaa waxa weey oranto inta naga qaadan ba jingada naga duuturaatay noo cashuuraana dawan oo qolahay garaasa marka wala cabaad cabaad aad uu nagu hayaa nimankaas uma hayna qabteen ba anagoo masarif kilo ga ka tayna waxaan ka cabanaa kastamka Wajale anagoo dad haysto kilo kilo jaada iibina ayay kilo gi jaadkiinta naga qaadeen aan noo cashuur noo cashuur wayn marka waxaan ka cabanaa maamulaha kastamka Wajale cashuur qaadayaasha oo taa cashuur qaadayaal maaha waa niman anagu noo cashuur qabaan naga qaadkee naga qaadeen awal qaad badan maan iibin jiray in makana kilo kilo baan iibina si aan cashuurtii ugu baqarnay kilo giinay noo cashuur oo noo diiday oo jeenkata korkoodii saareen noo cashuur qabaan naga waa nagu diiday cashuur baan masaarif uga deebna dad dunyaan lahay dad kilo kilo ku cusaanahay ya halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa arrin in badan soo noqday oo magaalada Wajale ka jira arrinkaas waa arrin ku saabsan kastankan iyo habka uu shaqeynayo iyo dawladdii oo mucaarad iyo maxaafido haddii uu ka hadlay aan iyadu u joojinaynba isdawlaynta badanina waxyaalo badan bay keentaa dawladda waxaa la hadlayaa dadkeedii anagu haddii aanu dadkii magaalada ka mas-uulka ahaanahay waxaan u baahanahay in magaaladu qaybta kastanka uu wasiirka Saad Cali Shire waan salaamayaa inuu hoos u eego waxa wasaaraddiisa lagaga soo qeeliyo waxa kastanka lagaga soo qeeliyaa waa intan yar si magaaladii halkan ka guurtay oo daanta kale u guurtay waxay u guurtayna waa in kilo jaada oo wada gaar loo sameyn lahaa oo aan wada gaar oo magaaladaasi ku saabsan loo sameyn lahaa uu sameyn waayay waxa in magaaladii hoos loo eego waxa mas-uulka ah kastanka magaalada kastanka waxa loo baahan yahay inuu dadkiisa dhaqo inuu magaaladiisa dhaqo inuu shacabyadiisa ilaashado in qofka ka talaabaya ee suuq ahaan iyo sixir ahaanba u talaabaya uu magaaladiisa ku joojiso dalkiisa nooleeyo waxa weyn magaalada waddanka hadda hawlo badan buu ku jiraa waxa loo baahan yahay in meel walba ay yeelato ka dhaco in laga hortago waxaan u baahanahay oo aan aad iyo aad aan ugu hanweynahay in wasaaradda maaliyaddu dib u eegis ku sameeyso wixii magaaladan Wajale qaybtan Soomaaliland ku saabsan inay dib u eegis ku sameeyso in hawlo gaara ay ka qabato wixii loo kala ah ee magaalada dhexdeeda ah wixii danyarta nooleynayana iyaguba wixii ay u qaban lahaayeen wey maanta marka wax caawiya la leeyahay wasaaradda ugu horeysa soo kacda oo wasaaradda maaliyadda haddana in wasaaraddii qayladu ay meel walba gaadho oo ay dowladdu waxba ka qaban weyda waa inagu ceeb maanta waxaan rajeynaynaa in codkaa laga bilaabo in magaalada
wixii ku saabsan wasaaradda gudoon soo dirto wixii magaaladan dhaqaya ee qaybtan kastanka wajaha dhaqaya ay iyadu talaabo ka qaado awalba sidee ahaan jirtay kastanka wajaha wixii loo kala eejaday gudaha lagu yimidayo ee aan dhaafayn wada gaar loo sameyn jiray qoriga soo gelaya ee baaxmistirka soo gelaya iyo biyaha baaxmistirka soo gelaya iyo litirka sharaabka iyo litirka biyaha labada magaalada isku midka mar xagga laga qaado mar xagga laga soo qaado caqabada weyn ee haysata inay ka dhex qaado loo baahan waxaanu amarka faraynaa oo aanu leenahay war guddi uu soo diro saacad cali shirow waxa fara weyne loogu dhiirinayay alla beda loogu dhiirinayay oo jaale loogu dhiirin waaye waa inuu meesha ka baxo waxa goreyacdo loogu dhiiriday loogu dhiirin waaye wajaale waxa fara weyne loogu dhiiriday ee loogu dhiirin waaye wajaale maxaa jira meeshan la hoos loo eega loo baahan magaalada inta ku shaala saaka waxay ka cabanaysaa maamulaha kastamka oo cashuur ani dadku qaadi karin ku soo rogay magaaladiina laga wada yaacayo culays weyna taasi ay nagu keentay dan odayaashii magaalada jogoshaala nahay waxaan ogeysiinaynaa maamulka sare iyo kadhaxada in laga qabto arrintan wax intaan magaalada sii kala guurin loo guurin dalka ay dadku yaacayaan waxaan ku codsanaynaa maamulka in arrintaasi deg dega wax looga qabto taasoo wixii u soo gelaya dalka wax walba siyaado ayaa lagaga dhiga cashuurta xataa jaadkii daantasha lagu iibinaya oo daantan waa lagala cararay marka caqabadaasaanu haysata marka waxaanu dowladda ku codsanaynaa in indha gaara wajaalo ku soo eegto iyo maamuladeedaba gabad weynna way nagu soo korisay arrintaasi maamuluhuna waa dee nin iska yar gaadagba nagu noqday waa lagala hadlay taasoo war dadka ka daabalay sida ma qaadi karaane marka dantiisu ma wataa hadalladayada dhegba uma dhigayo marka taa waanu ka cabanaynaa in wax laga qabto ayaanu doonaynaa haddaanu nahay odayaasha jago jaale dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka ee kejiga damal damal primary and kg school cilmiga ah doogiyo daruur iyo hilaac oo qof darsoo hilaabaa darajiyo wanaag loo dunidaynu joogniyo daarta aakhiraad buu aadmiga u daneeyaa qofkii daalacdaaya kii dhigaa duruusta ugu mudan dadweynaha dugsiga hoose dhexe iyo qaybta kejiga ee damal damal waa iskuul dhexe da'da hoose dhigatiyo doc barbaarin keji sidii malabka doocaan aqoontooda aysaa loo daraa caruurto waa degaan qurxoon oo barayaasha daadihin digriyay ku haystaan duruustay dhigaanoo dan la helay inuu yahay aragga daliilu ah dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka kejiga ee damal waxaa lagaga furay degaanka xeedho agagaarka cisbitaalka sahan oo ay dadweynaha iyo ubadkuba baahi weyn u qabeen dugsigan dugsiga manhajkiisu waa manhajka somalilan waxa u dhammaystiran adeegyadii waxbarashada waxaana uu ku yaalaa degaan ku habboon waxbarashada waxaa diyaar ku ah barayaal khibrad iyo aqoon dheer u leh duruusta ay bixinayaan dugsigu sanad dugsiyeedka waxa uu qaadanayaa arday iyo fasallo cusub qaybta hoose qaybta dhexe iyo qaybta kejiga isqoristu way socotahay horowgaad dugsiga damal oo ku yaalla xeedho agagaarka cisbitaalka san kala xidhi telefoonada qoraalkoodu ku muuqanayo ballanteennu waa damal primary and KG school.